munaasabada dan ballaaran oo lagu dabaaldegayay qalinjabinta ku dhawaad kun arday oo dhameysatay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda Banaadir kana kooban dhammaan kulliyadaha jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka dalka diiwaanayaha guud ee jaamacadda Banaadir ayaa sharaxay heerarka ardayda qalinjabisay kadibna gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Maxamed Maxamuud Bidey ayaa ka hadlay muhiimadda jaamacadda ay u leedahay inay soo saarto aqoonyahanno inta leeg 694 kamid ah waxay ka qalin jabiyeen undergraduate ka halka 406 arday ay ka qalin jabiyeen postgraduate ka kulliyadda medicine ka waxa ka qalin jabineysa sanadkan 414 arday ee kulliyadda waxbarashada waxa ka qalin jabineysa 44 arday kulliyadda culuumta computerka waxa ka qalin jabineysa 21 arday waxaan rabaa halkan inaan aad wax baliyeeyo qalin jabiyayaasha kaas oo aan kula dardaarmayo inaysan u istaagin ay waxbarashada sii wataan inay dadaal badan suubiyaan inay aqoontu ay ku keentay isbeddel runtii waxaa laga doonayaa waxay tahay dalkani dadka u soo baxay 700 waa dhalinyaro qaar ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyay jaamacadda iyo jiilka aqoonyahanka ay soo saartay waxaad soo bandhigteen cunugiina hooyadiina waa la dhaliyey cunugiina waa la keergareeyey inta kalena inaad leedihiin anaba og oo kii suuxin lahaa inaad soo saartaan kii shay baari lahaa inaad soo saartaan maanta waa maalintiinnii hambalyaan leenahay jaamacadda Banaadir waxaan rabaa hambalyihii bogaadin inaan u gudbiyo dhammaan mukharijiinta maanta ka qalinjabinaya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Banaadir oo weliba yacni runtii nambar baaxad leh ah oo dhan weliba ilaa 12 kulliyadood iyo nambar aada u badan ilaa 700 xoogaa ah iyo muxaayto post graduate-ka iyagana runtii nambar badan oo markii ugu horreysay nambarka 100 iyo xoogaa soo gaara ardada waa qalin jabiyeen waa bogaadinayaa waalidiintoodna aada baan u bogaadinayaa jaamacadda iyo annagana waa isugu hambalyeynaynaa waxbarashada sideeday qiimo u tahay aqoonta oo bini aadamka qiimo ugu yeeshaa inkastoo qiimaheeda uu yahay camal wasiir dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada caafimaadka tamarta iyo biyaha oo ka mid ah golaha xukuumadda mas-uuliyiin ka socotay ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa dardaar u jeediyay ardayda qalinjabisay ka rabnaa insha allahu tacaala aan ka rajaynaynaa jaamacadda Banaadir oo maanta qalinjabinteeda joognay ugu horreyso in kor loo qaado qaybaha cilmi baarista iyo research-ka haddii ilaahay yiraahdo si loo ogaado macluumaad badan oon hadda la ogeyn waxaan maanta aad iyo aad ii dhiirigeliyey gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin halbowle sababtoo ah waqtiga uu ku simay inay wiilkeeda iyo gabadheeda la qalinjabiso aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay farxad gaar ah u tahay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare dabcan nambar intaa la eg 800 oo arday ah in la soo saaro ma ahan wax yar ma ahan waxay caddaynaysaa juhdi fara badan inuu ka galay jaamacadda waxay caddaynaysaa waqti fara badan in lagu bixiyo in la soo saaro arday tiradaas la'eg jaamacadda Banaadir ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka ee sanad walba soo saara kumanaan aqoonyahanno da'yar ah si loo dhiso mustaqbalka jiilka soo koraya